واحد نفسه كما هذلو دود دوات جوكتان قولها صحافت وجوكتان مدونة هذلية ودود دي سوطة محمد أبيبو كان يحقلها هذا سوية شاوان قردرانا حلبان محمد أبيبو كميدا حلبان هذا قولها وكيلة دا سوماعلان ايا واحا وكاها اللي خلاف كيمان تسوك الله نحق لأي إساق ايا قدوميها قولها وكيلة دا عبد الرساق خليف أحمد قولها واحا شعب كو شيري يا إيدادك رئيس سوماعلان با أرنتاسي واحد دوس عطيون أرنتي مالتي ميسانية دا دعضي gudoomiyaha waxa weydiiyay gudoomiyaha waa sharciga golaha iyo guud ahaan waa mamnuuc in mudan ay ka soo kaco kursigiisa oo mudan kale ugu yimaado mamnuuc weey gudoomiyuhu arintaas uu la talaabo shir gudoow ka qaadin ilaa maalintii oo loodanin ana boolajays laga bixinin mudan doodiisa wata aniga gudoomiyaha golaha wakiilada waa gudoomiyahaygii uu doodaysa waxa ka hadli karnaa wixii dooda ku saabsan waa ka wada hadli karnaa wixii dooda ku saabsan لكن إن المدرك كلو أنا جاي لمدي كرسي هو رجيم تكسر كرسي جي وقي ما تو واحد إن تلعب عشان عشان مرة على قاعدو تلعب ده سهل ولي قدومي وقاعدين بحرن تاسيك تبي تساك هذا كيسين وحوي إن إنت هم بانو تشتري واحد كلو إنت عارف شنو مشروع وحلو بس هو تادو تشتري ورقة محيط ورقد واحد تشتري مركا دود اللي سكور يوم مدن ياشو سد وكل هرية قرا سد الله سكر القرا وقفك هذا القرا كسمينة يا إن إن ما ده شغاله قري ورقدو waxay soo kala qoran sida mudanayaasha kuraasaysku kuduba fadhiyaan marka warqadan jarjaray wax ku kursigeega dambeeyay mudanaha ku qoran baa iyaya la sii qoray madgarad oo cidii hadalka qoraysay oo u sii qoraysay magaran sayntay aanay soo gaarin waa sharci darro ee kursiga anigaaga dambe ama kursigeega horeeyeen aniga waa layga hor qoro waa khald kayga dambeeyana isla saasi khald u tahay aniga layga hor qoro intaan bay warqadan ku saabsanayd waa sida ugu wanaagsan ee looga jawaabo in warqad sharci darro loo qoray qaab loo qoray sida ugu wanaagsan loo joobay in la jarjaro weey taasi waxba kama jiraan walaal waxaan waxba uga jirin anigu maalin walba waxaan hadlo waxaan ka hadlaa waa xeer la jibiyey iyo xeeroosaadka lagu dhaqmo ma soontay waxa weeye dad baa loo shaqeynaya dadka loo shaqeynayo waa in xeer kasta iyo siyaasad kasta golaha soo gashaa procedureka u degsan golaha wakiilada waa inay marto anigu intaan ka hadlaa waa intaan wax dhaafsa kama hadlo dooda waa joogtaan golaha saxaafad waa joogtaa mudane hadlaya oo doodiisa wata maxamed abiib oo ka dhexgalay haddaad soo heshaan waan gardarana haddaad heshaan mudane hadlay oo gudoomiyaha wada hadlayaan anoo kursigiisa ugu tagay haddaad aragtaan waan gardarana intaa midna ma gelin anigu xeeroosaadka waan akhristaa waan ku toosanahay dooda maalintii dhowaatoo la joojinay waqtiga ku saabsanayna qodobka 27aad baa dooda ka hadla qodobka 27aadna ma xadidin dooda mudane laakiin qodob kasteed iyo saddex uu ka hadlaya khudbad uu mudane u codsaday oo uu moodiyamka soo istaagayo hadalka loogu talagalay marka taasi waa ayadu xukuma jiraan walaal way gudidi waxa kulantay maanta gudida ashaxmarinta aragteen markii aad doodda kasoo baxday maxaad ka wada hadashay maana wada hadlay gudida ashaxmarinta maana hadlay gudiga istaraatiijiyada samaynta shanta sanadood baan ku jirnaa ka shaqeynayna way xilibaan golaha xeerka ashaxmo male wali ma soo saarin xilibaan hadii cid la ashaxmarinayna waxa la ashaxmarinaya ragga golaha ku dagaalamaan la ashaxmarinaya aniga la ashaxmarin maayo hadii uu qoro warqada mudanaha iga dambeeya uu qoro waa la jaajaxay warqada waa khalad in la qoro anigana in laga qoro maamud laga horeeyo kursiga ugu horeeyo fadhiyo taa waxa ka jawaabay gurad cunabi MMTV hargeysa.